marka waxa kale oo nin sheegaya iidana Refino waxaan ii sheegayaa insha Allah hadaa silay maayo dhin iidana bil gudaheed waxa uu soo socota Refino laba tiro waaweyn ilaha weyn oo nalka hata geel oo lagu waraabsan karaa idin warta hata waa gaareysa nalkeeda tuna warta meel u dhow waa lagu qodaa tuna magaalada dhaxdeeda laba bisha meesha ay ku dhamaato iidana insha Allah hadaa silay maayo dhin labadaas oo street light caadiga ah ku aan meelahaas ku arkayseen aan aheen ayaa la keeni doonaa insha Allah baarkoodii nalkoodii intay dhantaas yaabi ani horta Refino waxaan rabaa fidaali meel kale laga soo qayli Fino say u qaylinay waa dhintay waxay dhan anaga maalin kasta markii kura qofkii aan siinayaa inta ugu dambeysa Refino hadaan aan waa dhabarnay dhayn sooma Manduweed ballanqaadkan u ballanqaad waxay ahayd anigii MCA-ga markaan saan u soo galnay waa isgaraabaysanay ilaahayna waxaad nagu ogyahay ninka istaalkii joogay shaqadiisa waxaan lahay bilaa ka dhimin anigii MCA-ga lacagti kala goosanay mishaar siinay oo na furnay istaalkaas Manduweed waa ogtiin inta dadaal leh iyo dagaal oo isla marnay markii la indhaa kibaar leeyma keenay sooma iya ma leen keenay ama leeyma keen iya marka Refino tirifka waxaan rabnaa insha Allah meel kale laga qayli laakiin Refino ma qaylin doonto insha Allah